قدومي الدقمد عفدر واقعي برقا قول كمدوغا ايا ولا كموشيي هامو كسو عاريي حيبت الديغان كايدان كواس والله ملاينا ينا قيب كيهين سنت مراكيب تششي يكو داديان حيبها الصوماليا عبد الله جامع دورق قدوميها الدقمد عفدر واقو وهل قاسي بوغدا ايا شاقي ان هان تان ومدد تالي حيبت الديغان كايدان ايها تنقطر وجرتو ان يقرح دو ما دام اي قيب كامل احان تاسي اي سي دمان ايان كدب مركي دحليستي قدومي ها دقمد افضر واقع ايا عدصدي ان مامل كيسا لغا عن سيو سيدي بلوشد ديگان كاسي لوغا سوان تبحن لها دباتا دا كدلان كرتا هان تان لوغا شك سيني هاي سون تا اي مراكيب تششي يكو داديان حيبها سوماليا سيدا ترادين ايا نوحا ما تقول نمت اينا دوينها يولد فرادكا dowladda galbeed in alaale inta ka naxayso inaad saxantaan antaan oo ah waxyaabaha haraadiga ah oo badda gudteeda la dhigo kadib intay soo furatay halka taala waa u jeedin sida qofka u noqotay oo u baabaday waa u jeedin waxay u baahan tahay badda ilaahay dowladda galbeed hay-adaha wax gargaara caalamka oo dhan inna la kasoo gaaro ahaantaan inay dilacday taagan tahay wax u dhiman hadda ma jiraan walfeed saas u fadhad dhinac walba waa sidaas weeye waxaan codsanaynaa oo ka codsanaysa aadanaha dowladaha adduunka waxaan ka codsanaynaa inay meesha yimaado aniga oo ah guddoomiyaha deegaanka afur waaqo iyo iidaan iyo wixii la xiriira ayaa waxaan ka codsanaynaa dadweyne adduunka waxaan ka codsanaynaa ahaantaan araadiga sunta ah oo adduunka dhan khatar ku ah in dagaalkan uu noqon doono dagaal laga barakaco oo baaba ah haddii ay xaantaasu ay dilaacdo waxa u dhimana wax badan maaha wax yar weeye marka ay qoloftaan iyo waxaana waasaan ma saarnay way xirnaayeen haddana waa taasa oo waxa weeye waa bahal khatar ah dagaalka khatar ku ah soomaaliya dhan khatar ku ah dadka dagaalka degan khatar ku ah galbeed khatar ku ah soomaaliya khatar ku ah waxaana yacni aan annaku aan rumaysannaha inay tahay haraadiga badda gunteeda la dhigay halkaanay kasoo caarisay toddoba sano ka hor si fiican bay u xirnayd hadda waxa weeye baaba'a baa ku dhacay inay dilaacdo ayay taagan tahay hadday dilaacdana kalluun iyo xoolo iyo dad intuba waa ku halaagsamayaan sidaas daraaddeed baan u codsanaynaa in adduunku naga soo gaaro oo haantan wixii laga qaban karo in laga qabto ayaa codsanaynaa annagu tabar waa u weynay si aan u qaban karno si aan wax awooda uma hayno saadiq siciid nuur galmudug tv gaalkacyo